shirka oo loogu magacdaray Samatelis ayaa qaar ka mid ah beelaha Soomaaliland ee uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Tondheer. Irkooyin tiro badan oo ay horkacayaan salaadiin wax karad u qaal madax dhaqameed ee labada dhinac ayaa goobjoog ka ahaa kulankan. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayay xasilinta nabadda, horumarinta deegaanada labada dhinac, wada degaan, iyo sidoo kale isu soo dhowaanshaha bulshada deegaanadaasi. Sultan Cabdillaahi Sultan Cali iyo Sultan Maxamuud Guuleed oo dhigay shirkana ayaa sheegay inay ku soo dhoweynayaan irkooyinka, waxaanay tilmaameen in muddada shirku socdo uu ka madax bannaan yahay wax siyaasada. Marka u horeysa shirkan dhawaaqii hore aan dhawaaqayna waa maqlaysay. Haddeerna waxaan leeyahay shirkanu shir siyaasadeed waa shir dhaqan. Malaa maba jiree ninkii woogaa guntiga ku sitay siyaasadu halkaaga iskaga hayso. Shirkaasu shir magac reeba oo Soomaaliland wax tara inuu noqdo, inana dad la mahadiyo aynu noqono. Shirkan waxaa suldaanku tilmaamay ujeedada iyo waxa aynu ka dayeynaa waxa weeye waa inaynu ku abuurro oo ku samayno nolosheennii dib ugu soo noolayno, ku abuurro jawi walaalnimo, ehelnimo, wada noolaansho, wax wada yeelasho, iskaashi. Sultan Maxamed Cabdi Qaadir iyo Sultan Cismaan Sultan Cali Sultan Madar ayaa ka mahadnaqay qabanqaabada iyo habka uu shirku u furmay, waxaanay sheegeen qodobo muhiima lagu korfayn doono shirkan. maanta anu weli ma tegin shirka weyn manayman hoolaa uma dhicin, waana shir loo baahnaa. wixii laga wada hadladan taladeed waxay tahay in la qaato oo si daacada loo noqdo daacadnimo aynu wax ku wadno. dadka arrinka ka dhexeeya dee mid siyaasi u maaheen mid dhaqan baa ka dhexeeya. haddii aan shirka iyo itijaahiisa iyo wax ka yarataa taabto, marka hore horta ilaahay baa mahadaan, kadib waxaan mahad ka celinayaa oo aada iyo aada uga mahad celinayaa beelahan habal jeclo ee shirkan soo qabanqaabiyey, quruxda badan leh ee gogoshan iyo miisaankan iyo milgahan maamuuskana maxayda keenay. wax waliba waxbay ka horeeyaan siyaasadda. marka salaadiin ahaan aanu leenahay yaa siyaasad la gelin oo maxayda lagu sii tafin, ujeeddadu waxa weeye bal horta marka hore labadan beerood ee ballaadhan ee dhulka badan wada degan in iyagu ay noqdaan oo nabadoogaan oo xurguftaa yar iyo wixii meelaha ku jira horta ay ka bogsadaan. qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha waxkaradka iyo erkooyinka kasoo qayb galay oo ka hadlay madasha shirkani ayaa si weyn u soo dhoweeyey qabsoomidda shirkan Samatelis ee magaalada Burco uga furmay. waa badan nahay. marka hore waa Soomaaliland barhkeed oo dhulka intii u badnayd innagaa joognaa, marka xigana waa isaaq barhkii oo ummadda oo dhan ba inaegeysa. shirkaa maanta wuxuu ka soo baxaa miisaankiisa inuu yeeshaa muhiima. gabagabadiina waxaa halkaasi lagu doortay 7 xubnood oo hagaya ajendaha shirkani kasoo baxaa. Umahad Ibraahim Aadan Mahadsoomane, Kalsan TV, Burco.